madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaafka doorashooyinka Soomaaliland ee soo kala dhexay kala xisbiyada siyaasadda Soomaaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ku fashilmeen xisaabta siyaasadda Soomaaliland, sidoo kalena waxa uu sheegay in dib loo bilaabi doono tartanka xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland. Doorashooyinka laba sano waxay naga dhabaadeen muran madalaysa oo ah hal la bedelo hal la kala diro komishanka iyo sharci lama kala diro lama hayo waa komishankii hore waqtigoodu waa dhamaaday kuwa cusubayn magacaawnay kuwa cusubaa waxay soo maray jarjarada sharci ciddii uu xeer ku siinayso xulaan baa soo xushay madaxweynaha la soo marinayay isna uu iskriin musaaro uu sii daayay baarlamaankaas sii daayay maxkamaddii waa dhaarisay haddana murankii baa ugu soo noqday kuwan hal kala diro dee hal sharci lama kala diro lama hayo meel hal kala diro sharci lama waa murankii uu wakiil labadii sano hore ayaa imkana inagu bilowday mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta komishanka oo ah war doorashada inoo qabteen waxa qulahay inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashadu waajib inagu tahay waa inuu xisbiyadii fura dadkooda rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasho dhacdo ee kursiga waxa xadsanayaan sacabka inta leegna xisbiga hal furo waa u furteen taasi waxay bulshadaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka ha cadaato ha cadaato wiil aan meesha ka miyey taas maanta way cadaatay dhanka kale xisaabta mucaaradka ee Soomaaliland ayaa dhankooda soo dhaweeyay wadiiqada uu sheegay madaxweyne Biixi inay dawo noqon karto ama basal dhigan kar khilaafka doorashooyinka u dhaxeeya xisaabta siyaasadda Soomaaliland raayi aanba fikirkeega xisbi ahaan xisaab ahaan inaan ku jeedino marka ugu horeyn madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrinta furista ururada wax la socoteen xisaabta qaranku dowx leeyihiin magaraan saxeer bay leeyihiin madaxweynna way leeyihiin 2012kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay soo baxeen markaa xeerkoodu wuxuu qeexayaa markoobaad wax weeye madaxweynka golayaasha ee xisaabta qaranku waa 10 sano marka in 10kii sano mar la furo ayuu xeerku qeexayaa markaa xisaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa waxaan fiya kama qabno in ururada la furo laakiin dee waxaan leenahay waqtigeeda iyo goobteeda hal la gaadho waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd wuxuu ahaayay doorashada oo dee komishanku ugu horeeyo wala socoteen komishanka hadda dee murunkiisu u taagnaa xisbiyada mucaaradkana xubnahoodana way ka maqan yihiin komishan lagu wada korsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo midda kale madaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eeg madaxileedka xisaabta qaranku ku eeg tahay 2022ka haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo waxaanu soo jeedinaynaa iyadana wax laga bedel lagu sameeyo ee golayaasha qaranka haddii ururada la furayo waanu soo dhaweynaynaa waxaa se ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo waqtigoodana la furo haddii laga soo horeysiin in wuxuu dadka ma qabnay sidaa uu sheegay dee doorashooyinku dhan la soo wada qadibo mushkilad maaha waana ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho waqtigeedii laga soo horeysiyay la qaban karo oo wax dadan baa laga yaabaa inay fududeyso waxaan uga gudbaynaa taa haddaa la ka dhigo waana waxba cuqdad ka qabin waa in dimuqraadiyadu dhan la koriyaayo dimuqraadiyadu ma aha doorashadu keliyahe waxay u baahan tahay dimuqraadiyadu in la koriyo oo runtii in dhaweydba laangaraynaysay oo horumarkaynu filaynay aanu ka muuqan
سيوين فرماشو أيال اللي يسوي دينه يا هرجي سو إيمانه يا إلا شري تاع مغلسين ميليا هي بالشدة فرماشة هرجي سو إيمانه يا ده فرماشة مقدش ينكو جينو مقدش أنا وهذا الباء إنه سعدو وهذا الكي لبدا مدحوينه واتشو تشينو وحكو حكت اللي بوا ذاك كل مية هرجي سو إيمانه يا ما أنتين يسوي دينه فرماشة هرجي سو إيمانه يا با أي با قال هذا إنه يسوي دينه صفاته كو إيمانه يا وصفة دي سيفضو كوي منايا واسف ومحمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون كعالمي جيستا تي في هرقيس.